annaga waxaan aaminsannahay runtii nimaan maadood kaftamaynay marka wuxuu yidhi war madaxweynihii doorashadii waa ogolaaday waxaan jidka u istaagno waxaan meel kasta u marno waxaan gobol tagno waxaan shirno waxaan soo saarno waxaan baaq samayno waxaan beel caalam u cabanno waxaan jidka istaagno waxaasoo dhan odagii waa ogolaaday haddeertaan doorashadii marka marka nin dadka siyaasiyiinta oo ma rabo magaciisa inaan sheego tartanka ku jiro ka mid aha marka wuxuu ugu yidhi dee annaga waa daalnaye meesha saddex sano iyo baraan taagnayn ama labadii sano ugu dambeysay qolo iska cusuboo ma hadda iska timid oo dhahaysa war annagaa wixii qaadanayna amay timaada marka waxaan ku dhahay ilaahayna ajarka dadka ma dayaco dadka waxgaradkaana intaas hadda waa ka roon yihiin hadday hadda ka hor sameeyeenna waa ku soo jabeeno waa la arka haddeertaan marinkeeda nin uun bilaha ugu dambeeyay intay iska yimaaday yidhaha talada dalkan rabaa dadkana si xamaasaysan ay ugu shubaan meesha hadda wax dhigay waa loo jeedaa haddeertaan oo wax qarsan maaha dadka marka waxaan yidhi jajmentigooda ama go-aankooda ku kalsoonnahay talada ilaahayna waa ku kalsoonnahayo qof hadda soo dhibtoodayo soo halgamay ilaahay ajarkiisa meel cidlaha ma dhigo saas daraaddeed annaga waxaan rabnaa annagoona qofna hadda discrimination ama xuquuq aan ku samaynaynin tixgelintaas inaan leenahan aaminsannahay oo siyaasadda sideedaba waxaa la yidhaahdaa dadna dee ma ogtahay uun war meeshii tag oo wixii rataa la dhahaa dadna waa ka shaqeeyaanoo waa u taagan yihiinoo afarlaad saacay u joogaan annaga halkaasaan u joogna waxaan u joognana waxay ahayd inaan xuquuqda muwaadinka lagu tumanin waa laysku dayay in la handado waana la soo weeraray inaan cararna laysku dayay ma cararin facebookyada hadda maka sahlan ee social media waxaa la yidhaahdo qolahaan u bixiyay aniga cayaanka baraha bulshadan oo ku soo yaaciyey si kastoo loo soo yaaciyo waa ka tegi weynay waa uun soo taagannahay waxaasna waxay naga ahayd inaan saxno masiirka dalka inaan saxno habeen dhaweyn madaxweynaha waa yara faantamo wuxuu yidhi nimankii mucaaradka waxay leeyihin doorashada ha lagu daro wakhti sababtoo ayaga diyaar maahu yidhi haddaad dhegaysanayseen haddii kale marka wakhtiga waa nahay ayaa diyaaraan u nahay haddaan nahay berriyaan nahay waa dadkii la sheegay dee oo hadda ka hor madaxweynaha butulan sheego mucaarad uu samareeb saddex maalin saan wax loogu diyaarin kara uma malaynaynin saddex biloodaa hadda haysanaa dad wax diyaarin kara oo soco kara soomaaliya tegi karana waa nahay guushii gacantiina ku jirtaan yaa la dayicin waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.